halkani waa wadada tabca waxa isku xidha magaalada Ceyrgabo iyo sidoo kale magaalada Xeebeed Dhamayd dhibaatadani waa mid joogta ah oo ka dhacda inta badan ba wadadaasi gaadiidka adeegsanaya wadadani waxa ay ku qabaan dhibaatooyin kuwan la mid ah muddo shan cisho ka hor ah ayuun bay ahayd markii dhagax ka soo dhacay xagga sare ee buurta uu gooyay wadadaasi kaasi oo gabi ahaanba kala gooyay isu socodka wadada waxana uu qaatay muddadii lagu burburinayay ilaa 4 cisho maaha markii ugu horeysay ee gaadiidka wadadan tabca adeegsada ay kala kulmaan shilalka noocan oo kala qaar ka mid ah gaadiidku waa ay ku gubtaan halka kuwa kalena ay ka dhacaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyrgabo